kulankan oo lagaga hadlayay doorashooyinka ku soo aadan Somaliland bisha May ee bartamaha sanadkan oo ay soo qaban qaabisay dalada ururada aan dawliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAP ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Ambassador, waxaana ka qayb galay madaxda xisbiyada, mas-uuliyiinta komishanka, madaxda qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, madax ka socotay hay'adaha iyo dowladaha Soomaaliland ka taageera doorashooyinka, iyo inta badan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliland. Furitaanka kulanka waxa ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada dawliga aan ahayn ee Soomaaliland, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdirashiid Riyara, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, iyo mas-uul ku hadlayay wadamada Soomaaliland ka taageera doorashooyinka. Waxaana ay ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay in doorashooyinka ay dalka ka qabsoomaan bartamaha sanadkan. Sida ka muuqataa ajandaha in hor yaalla, ma runtii gabadeeduna ay tahay soo dhaweyn. Waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aad iyo aad muhiima oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSAP ka soo saartay diiwaangelintii waddanka ka qabsootay sanadkeenu ku jirno qoraantiisii. Waa runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goob joogayaasha maxalliga ah ee ay SONSAP ku dhiibalagalisay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kale aynu ku eegi doonaa axsaabta qaran oo halkan nala joogayaguna inay nala wadaagaan kartidiyada ama shuruudaha ku xidhan mushaafixiinta. Mishiinka wada doorashooyinka dalka iyo diiwaangelintooduba waa Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland, sida ku cad xeerka doorashooyinka dalka. Doorashooyinka dalkuna waxay ka yimaadeen nidaamka beelaha ku dhisan, iyadoo hadda ay xisbiyo kala duwani ay jiraan. Beesha caalamkuna waxay door wanaagsan ka qaadatay hannaankani hadday noqon lahayd mid dhaqaale, mid farsamo. Waxaanan u mahadcelinayaa beesha caalamka. Xisbahan waxaan aad iyo aad farxadnaa inaan kasoo qayb galno kulankan wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ka xisbahan waad ogtihiin in wax kasta oo inoo suurto gelinaya inay doorashadu waqtigeedii qabsoonto, tallaabo kasta oo ay arrintaas suurtagelin ka xisbahan iyo xukuumadahanba la qaaday, aanaan ku faraxsannahay in si wanaagsan hawluhu socdaan. Waxaan bogaadinaynaa hawsha culus ay hayaan Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka. Waxaan xaggeega ka ballan qaadaynaa in hawshaasi inay sida ugu wanaagsan ee madhadhaayo noogu qabsoonto. Dee doorashadan muddo inu sugayna, tan baarlamaanka 16 sannadood baan sugayna, tanna 9 sannadood baa la sugayna. Marka inaanu ka ilaalino way imanaysaa, oo doorashooyin hore waanu soo galnay, hiccups baa imanaya. waxyaabaha aan laga sii taxadirin oo marka hore guidelines loo sii sameyna wax lagaga talagelin ma iman doono. Oo noqon doonto marka aynu qof ama dad gaar ah marka ay noqoto in la siiyo awood inay decision gaaraan. Decisionka waxa ku gaaray waa inuu noqdo processor soo jiray ama wax la soo maray doorasho imikana war soo wada maray. Marka intuu baynu wadnaa taana in la fududeeyo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa international community-ga sida saraaxadda leh ay noo wareysteen iyo intaan u sheegnay. Haweeye, waa doorasho iyo xalbaan filaya Soomaali qabato. Tana waxay ka duwan tahay oo markii hore soo laba doorasho ay soo saarnay. Insha Allahu tacaala si kharashi nagu yaadana saddexda mar baan soo saari doonaa ilaa ta madaxweynaha insha Allahu tacaala. Haweeye, waxaa hadda soo baxaya arrimo aan hore u soo bixi jirin. waxaa soo baxaya musharaxiinta xilalka aa soo baxaysa oo hore u dhici jirin musharax xusbiga socda oo xusbiga kala xidhay waa wax inagu cusub. Haddaanu nahay beesha caalamka, waxaanu halkani ugu sugannahay taageeridda hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaan u mahad celinayaa SONSAP iyo Komishanka Doorashooyinka siday u soo qaban qaabiyeen madashani iyo xisbiyada qaranka oo goobjoog ka ah si ay u qabsoonto doorasho xor iyo xalaala.
waxay muhiim u tahay dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo inuu dhexmaro iskaashi dhow si ay u qabsoonto doorashadu. Intii kulanku socday, kasoo qaybgalayaasha ayaa falanqayn ku sameeyey doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan. Waxaan si gaara su-aashaydu ugu socotaa saddexda xisbi qaran. Markii kootada la tuuray waxay heshiis ku gaadheen inay 18 dumaro soo saari doonaan, inay ugu yaraan gobol walba xabad laga soo saari doono, saddexda xisbi ka soo saari doonaan oo 18 kusaa kusoo dhammaan doonto. Horta goboladiina ka maydaan soo saarin, 18 dumar ahaana maydaan soo saarin. Ta kale ee cabashada ah ee taallaana waxa weeyaan qofka musharaxa ah ee muwaadinka ah ee shuruudaha buuxinaya, sababta waa gabadh loogu diidayo ee xisbiyada iyadoo ay wataan hablahaasi odayadoodii riixayaan maadaama qabaa'il iyo wax ku qaybsanaysaan. Sababta loo diiday ana waxaanu doonaynaa inaan noo caddaysaan. Sharciga Soomaaliland wuxuu dhigayaa qofka kandidaytka doonaya inuu ka noqdo baarlamaanka oo kale ama golaha deegaanka oo kale, jid ahaan iyo maslax ahaanba waa inuu fanyoon yahay. Xeerkaasi waa xeer dadka naafada agta ku uraya, una diidaya inay xaqoodii helaan, inay wax doortaan iyo in la doortaba. Sidaa daraaddeed waxaanu aad u codsan lahayn sooyn ahaan in dhalinyaradana lagu soo daro oo dhalinyaradana laga daayo fiiga faraha badan ee aanay qaadi. Khaalid Mahad Aleli, Sahan TV, Hargeysa.